السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيار تشرفت لي سود وهذا مركل يوم مقال كله مقال كنا ما نتوح عن كسو قادنا هنا شركة وهذا تشيغ أح قرشها هرمرينيت دولة قبلت كجل مدك أو ما أنت معي مدح وين أكو حجين كدولة قبلت كجل مدك مدن علي داهر عيد أيا فري شركة وهذا تشيغ هرمرينتا دولة قبلت كجل مدك شركة أو أي سوق من قابسي وزارة قرشين تأيا وحاكس وقيب قلي وسيرو agaasimayaal guud ee wasaaradaha hay'adaha madaxa bannaan iyo maamulada degmooyinka dowlad goboleedka galmudug dhamaan waxaana lagu soo bandhigay qorshaha horumarineed ee dowlad goboleedka galmudug 4 sano ee soo socota madaxweyne ku xigeenka mudane Cali Daahir Ciid ayaa qorshahaasi u furay dhabbo loogu soo dejinayo sidii loogu horumarin lahaa dhammaan dowlad goboleedka galmudug deegaanadeeda iyadoo deegaan walba mudnaan gaar ah uu leeyahay iyo qaab loo horumarin doono insha Allahu ta'ala ayaa madaxweynaha waxa uu hadalkiisa ku bilaabay agaasimayaasha agaasimaha madaxtooyada iyo agaasimaha waaxdiyada dhammaan mas-uuliyiinta halkan fadhida mansab walba ugu fadhido waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh salaan baadigeed farxad bay tahay inaan maanta ka soo qayb galo daafurka qorshaha 4 sano ee soo socota ee galmudug ee horumarinta runaantii wadan aan qorshe lahayn meel ma gaaro wasaaradda qorsheyntuna waa udub dhaxaadka ee state-ka galmudug ama guud ahaan dawladnimadaba qorsheyntu waa laf dhabarta iska daa dawladnimada ee baadiyuhu marka ay guurayaan qorshe ku guuraan meel hebel ah roob ka daay intaas aa loo socdaa halkaas aan sii degayna qorshey dejisanayaan marka dawladnimadii hadiiba dadkii mataqaanaa reemiga qorshe ku socdaan dawladnimadiina qorshey u baahan tahay arrintan runaantii way naga soo daaday waxay ahayd inaan muddo hadda ka hor sameyno qorshaha 4 sano ee galmudug lagu horumarinayo balse hadda qaabka loo bilaabay iyo wasaaradda qaabka isugu soo dabarutayba waa soo dhaweynaynaa muhiimaddu waxa weeye hadda xaggee joognaa xaggee u soconaa inaan gaadhno meesha aan rabno maxaan u baahannaa meesha aan u soconno inaan gaarno maxaan baahanna waxa la rabaa caafimaadka waxbarashada biyaha korontada amniga dhammaan qaybaha muhiimka inay leeyihiin qorshe dhammaystiran oo la sii ogyahay sanadka soo socda maxaa noo qabsoomi doona sanadka ku xiga xaggee gaari doona waa waxyaabaha ugu muhiimsan oo dowladnimadu ay ku shaqeyso marka mar labaad iyo mar saddexaad wasaaradda waa u mahad celinayaa waxaana nagu baaqayaa inay qorshahan daadejiso agaasimayaasha gaarsiiso agaasima waaxdiyada kadibna degmooyinka ay u gudubto degmooyinka lala tashto degmo walba waxbaa hortabin u leh degmo walba waxbay caan ku tahay hoobya haddaa tagto kalluumaysi iyo mataqaanaa arrimahaas badda ku saabsan baa hortabin u leh gurceel iyo caabudu aaq haddaa tagto xoolaha iyo mataqaanaa iibkooda baa hortabin u leh deegaanada qaarkoodna beero baa hortabin u leh marka in degmo walba la tago waxyaabaha hortabinta u leh laga soo qoro halkaasna lagu daro galmudug development planka lagu daro isla markaana la waafajiyo national development planka kiisa sagaalaad NDP 9ka la waafajiyo si Soomaaliya guud ahaan ay u yeerato qorshe cad oo isla socda min degmo gobol ilaa iyo heer federaal oo siman oo adduunka lagula xisaabtamo waa idiin mahadcelinayaa shaqo wacan shirkuna waa noo furanyay inshaallah.